dowladda Jabuuti ayaa shaacisay 24 saacadood oo dambeeyay in cudurka COVID-19 laga helay 178 qof kadib markii la baaray 884 qof. Dowladda ayaa intaas raacisay in saacadihii u dambeeyay cudurkaasi uu dhintay 4 qof. Jabuuti ayaa hadda waxa ka socda ololaha doorashada madaxtooyada 9ka bishan lagu waday inay doorashadu ka qabsanto dalkaas. Waxana markii shanaad xilka madaxtinimada u tartamaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo musharax kale oo ka qayb galay doorashada madaxtinimada kaasi oo lagu magacaabay Sikiri Ismaaciil Faarax. Ugu dambeyntii waxaa xusid mudan in xanuunka COVID-19 uu ku sii fidi karo guud ahaan dalkaas, isagoo taageero ka helaya ololaha sababay isku imaatinka ee socda. Ilwa Yuusuf Deer, Televisionka Baddacas24Tv. Ma ogtahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu talagashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave, TV, iyo mobilo dhammaan shirkadda Samsung ah, account lacagi ku jirto oo banka dahab shiil ah, dalxiis aad ku degto hudheelada damal, iyo weliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal, ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shaqsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.